حقيها عدالة حسب سياسات كمعارض كوطني برختامة حرسي بطون أيها مبالي ورئيسي كي سنگاركا اقود هرگيسو كسي تيفي كان سومالي كيبل برخد تاما حرسي حقيها عدالة دوقا برسان حزب سياسات كمعارض كوداني ايا وحو هنبالي يبوغادين اقود ري حبنا كوميشن كدورشوين كسومالي لان او كو هنبالي تلابا دي مقال هيد اي كاكا سو فاروقين هرگرين تا ديوان گرين تي عود بحنتا او سيبالاران دل كا قده يسالوغا هرگري شالا تولا كوميشن كدورشوين كقران كتمريد سومالي لان وحسو قبقبي وعي قلنتي قودهان لحظة قبالة سومالي لان كاقب سونتاي رمتي واحي هبافور في عانو نقطاي ديوان قلنتاسي او اي كيقدواني تلابا دي قادين كوميشن ندي هوري ييقا كوهر ريي ورمتي عاشري عبرابالاها وحكمي دهايد انا تشانس في عان ورمتي عدالة دي داي سمايين مارك الله ايقو بلشيطة قيبه دا كالدوان gaar ahaan bulshada kooda nugul haday tahay kuwa naafada ah ama araga ka naafa ahadaan ama dhagaa ka naafa ahadaan ama iyo runtii bulshada dulman ama dadka laga tirada badan yahay ama dadka dhibaatooyinka dhaqan ku dhacday Soomaaliland degan oo awl hore ku baraarugsaneen qiimaha iyo qadarka doorashada dalka ka leedahay iyaga runtii wacyi gelin fiican commissionka doorashooyinku ay siiyeen oo daladaha iyo ururada ka shaqeeya bulshadaas runtii kala shaqeynaya waxaan ku hambalyeynaynaa cadaaladdaas ay u faleen bulshada Soomaaliland commissionka doorashooyinku nuguleen hadda sheegayney inay si fiican hadhowtoole kaarar qaybinta iyo ka qayb qaadashada doorashadana chance fiican iyo nidaam fiican iyo procedure fiican runtii ay ugu sameeyaan waa soo jeedin todobada xubnood ee commissionka doorashooyinkana waan uga mahadnaqaynaa talaabada fiican iyo arinta hibafurka ku cusub commissionadii dalka waanad ku maasantihiin barta shaqada ka sii wada talaabo cadaaladeed baad oo qaadeen baan u leenahay waanad ku hambalyeynaynaa waxana waajibkaygu yahay cid kasto oo waxtir sanaysa oo cadaalad loo sameeyaba inaanu hambalyeyno cidii iyadu kaalinteeda gabtay cadaalad darro ku kacdana inaanu ku cambaareyno oo mas'uuliyadda qaranka naga saaran hirgelinta diiwaangelinta casriga ah ee laga hirgeliyay gudaha dalka isla markaana gogol xaarka u noqon doonta doorashooyinka Soomaaliland lagu wado inay ka qarsoomaan sanadaha fudayn ku soo haya ayaa qayb ka kuwa laga hirgeliyay wadamada horumaray ee dimuqraadiyadu ka taaba qaaday taasoo xilligan tubta u xari karta horumar mugle oo dhanka dimuqraadiyadda Soomaaliland markale ku sii talaabsato isla markaana heesigeeda ku sii hana qaado.